magacii waa maxamed cabdiwahaab cabdi oo ku dhashtay gobolka baay waa kun ururka shabaab waa jacfar kan hooye aabena waa maxamed ururka al-shabaab waxaan ku biiray 2014 hadda waxaan jiraa 19 sano sababtaan ugu biiray waxay tahay waa la tashkiilay tashkiiligaas oo ah jinaa la galaa waa jihada ayaa lagu yiri waa amarkii waa qaaday iyo fikirkii waa iska aaminay waa la ii kaxeeyey laba qof ka mid ah tashkiiligii ayay ahaayeen labadaas qof waxaa la kala yiraahdaa qaasim iyo xuseen waa la ii kaxeeyey waxaa la iigu tuuray xarumaha oo ayaga ku shaqeynayeen oo ilmaha la isku keenay ilmihii saas ay tahay 400 ama 500 amal ayaa gaarnay xaruntii dabadeedna waa lanii qaaday waxaan la geeyey meel yaraada dhoweyta ah oo bu-aal u dhow tobabar ay meesha ku qaadeen tobabarkaas waxaa ka mid ahaa qaabka jirka loo dhas iyo qaabka dagaalka loo gelaa iyo wixii lamid ah hubub badan hububka qaarna waa lana baray hububka waxaa ka mid ah dakam iyo seven iyo aako iyo bambo saddexda afartaas wiyey dabadeedna waxaan la soo qaaday qof walba waxaa lagu tuuray meeshii lagu la talgalay oo shaqooyinka aniga waxaa lagu tuuray gobolka gido ayaa lagu tuuray mafan gobolka gido dagaal waxaa laba dagaal ayaa ka mid ahaay labadaas dagaal waa mid garbaxaaray iyo baarleel dhexdooda midna garbaxaaray iyo biltaabla dhexdooda kan biltaabla dhexdooda ayaan xasuusanahay dadka aan dili waxay ahaayeen laba qof mid soomaali ah iyo mid kenyaadi ah nabadeedna dagaalkaas ayaa igu taarik badanaatay waa la soo qaaday waxaa la yiraahday micnaha gobol walba 100 qof ciidan ayaa loogu baahan yahay 100 qof gido ayaa ka mid ahaay 100 qof gido ayaa ka mid ahaay waa la soo qaaday waxaanu soo tuuray waxaa soo marnay buulfulaami la yiraahdaa soo marnay tuulooyinka dhow waa soo marnay harardheer ayaanu soo tuuray ciidanka goorta laisku keenay harardheer ayaa laisku keenay ciidanka doomin ayaa soo raacay doomin goortii aan soo raacnay waxaanu soo tuuray doomintii waxaanu soo tuurtay suudi garmaal ayaanu soo tuurtay goortii suud aan imaanayn 12 amal ayay ahaytay goortii ay imaanayn tuulada ayaa tagnay dabadeedna tuuladii shacabka joogay waa isku keenay madaxda inay la jirdhi ayaa khudbo ama waxa sheegitaan si aad u fahmayso fahan ayaa waa loo khudbay micnaha waxay yiraahdeen dadkii ku noolay tuulada waxaan ugu yireen shabaab nolosheen ma arkan waa mucjiso ayaan ugu yiraahdeen haye waatan oo kula jooga maanta waa lala joogaan shabaabta aad maqasheen saas ay tahay waa lala joogaan dabadeedna waa soo baxnay tuulada waa kasoo tagnay godka suud ayaa ku aroornay ayadoo 12 ay tahay 12 subaxna ma ayadoo tahay waa lana soo weeraray ciidamada Puntland ayaa soo weeraray goortii ay la soo weerartay ciidamada Puntland waa difaaca ayaga wada galnay waa dagaalagnay ayadoo sidoo kale waa si fiican ayaan ula dagaalameen ciidamada Puntland 4 habeen ayaa godka ayaa ku jarnay godkii habeenka 4aad waa kasoo baxnay goorta aan kasoo baxnay godka meel kale ayaa tagnay subaxdii goorta meel kale aan tagnay sidoo kale waa naga dawa imaadeen ciidamada Puntland hadda waxaan ku sugnahay gobolka Nugaal gaar ahaan magaalada Garow caasimadda ah ciidamada Puntland ayaa gacanta ugu haysa markii labaad ciidamada Puntland gacanta ay aan gacanta galay waa markii labaad mar waxay ahayd suudi garmaal markii labaad waa marka hadda aan joogo gobolka Nugaal gaar ahaan magaalada Garow caasimadda Garow ay loo qabtay ciidamada garab sida Puntland laba jeer waa markii labaad waa gacanta ayaa lagu hayaa markii koowaadna waxaa way suudi garmaal waa gacanta ayaa lagu hayaa magaca Jafar ya Jafar war Jafar haye halkaan sanad jirtaa 13 13 sano aad ma raxko saad 13 sano goor ma nimanka ku biirtaa mar hor 2 sano bal jar 2 sano la joogtay
dabadeedna waxaa sheekada waa la soo afjaray waxay u kala baxday sheekada waa dad dhinta iyo dad la soo qabtay waxaan ka mid ahaay dadka la soo qabtay waana soo qabtay dadka qaarkood waa dhinteen qaarkood waa la soo qabtay madaxda qaar meesha ayay ku dhamaatay waxaa ka mid ahaay madaxda ay meesha ay ku dhamaatay mid la yiraahdo oo aan ka saay oo koonfurta iga soo beday la yiraahdo awid ayaa la yiraahda meesha ku dhantay waxaa isku soo xiray ilmihii iyo kuwa kale oo mas-uuliyiin ahaan yar yar ayaa isku soo xiray ayagii dabadoon waa la soo qabtay waxaana na keenay magaalada garoowga caasimada jaalka weyn ayaa nagu tuuray jaalka weyn haddana nagu soo tuuray waa iska joognay sagaal bilood ayaan ku jadhay jaalka weyn hay-adda amnan biis ayaa meesha nagala wareegtay jaalka weyn ayadoo saas ay tahay hay-adda amnan biis ayaa nala wareegtay xamar ayaa nanagu tuuray dhaqan celis ayaa nanoo furay saas ay tahay 2018 waxay noqotay ilmaha meesha dhaqan celiska ay ka bartay ay qaatay fikirkii shabaabka ayaa ka baxay ayaa ka mid ah 7 qof anigii iyo 6 qof kale waxaa hay-adda amnan biis maamulfartuunta mid meesha ka weyn maamulfartuunta oo odayga ilman ay bedeshay ayaa waxay tiri 7 qof ay isbedesheen waxaan umalaynayaa waalidiinkin qof walba 3 qof waalidiin aa keensado saas miyahay ani sidoo kale waxaan isku dayay inaa waalid aan keensado waa isulta kasi mafahan 3 qof waalidiin ayaan keensaday xarunta waxay ahaayeen mid adeerkayga habariirtayda iyo mid kale abtigayga ah ay ahaayeen waa adeerkayga waa maxamed sheekh luqmaan habariirtay waa xabiib cali iyo mid kale aan ma garanay abtiga ayaa lagu yiri laakiin ma garanay magaca isla imi sheegin laad ma arkin markii maalinta kadib ma arkin xafada leegay xafada adeer leegay waa iska joogay iskoolaa leegay iskoolka waan ilaa waxaa goortii ilman biis aan kasoo baxay waalidkayga sababta balanta aan la baxay waxay tahay minaha shabaab ku biirtaankayga waa ii xijibaan xijibaantaas daraaddeed ayaa ugu biiray waxaa isku dayay inaan la waa ii hajabeen minaa laba le inaad adig akhir meesha loo badnaa aad aad iyo inaad alina shaqaysid waa baxay magaalada xamar ayaa tagay oo xaafada xamar degmada xamar jab meesha ayaan ku noolahay anigoo meesha aan ku noolahay walada shabaab la yiraahdo waxay soo bacday minaan nala shaqeeyay waa ka diiday markii 3aad markii 4aad nala shaqeeyay markii 5aad waxaa igu yiri waxaa igu yireen nala shaqeey ama waa dhimanaysaa ama meesha loo badanaa ayaa aadi doontaa haye ayaa ku yiri saas daraaddeed ayaan la shaqeeyay afduub aan waa la afduubay mar walba shaqooyinka aan fulinay waa afduub ahaan ayaan la shaqeeyay saas ay tahay waa shaqooyinka aan u fulay waxaa ka mid ah 4 oo maya 4 oo caawi aan ka ah iyo 3 gacantay aan ku gaarsiin 4 caawi aan ka ahay waxaa ka mid ah mid waxaa waayo waa buundada koowaad hamarti jab kaas hadaf faafay aan ka bixi waxaa weeye waa la soo bacay walada shabaab ayaa soo bacday waxay igu diri qofkaas oo talmaan ayaa soo siiyeen talmaantaas waxay ahayd qof oday ah oo iska libisan hortaada ma socda haa ayaa yiraahda askar ma meesha ku soo dhow maya 3 qof oo ayaga ka mid ah ayaa meesha kasoo baxay way toogadeen way ka tageen iskool ayaa na socday iskoolkay waa iska aaday iskoolkayga anigi saas ayaa lagu toogay kaas kii koowaad waa kaas kan labaad wuxuu ka dhacay bakaaraha
iskuuska bakaarax iyo siban laba dhaxdood maya iskuus bakaarax iyo blacks laba dhaxdood ayda saas ay tahay aniga waxaan ganacsi ayaan ahay koba ayaan gadgadaay qolada shabaab ay soo wacday waxay igu tiri harfaantii anshuurta qaadaysay oo suuga bakaarax joogi jirtay askarta ah baal ka waran xaaladooda way joogaan ayaar yiraahday dabadeedna waa loo yimaaday hal qof ka mid ah ayaa laga dilay kaasna waa kii labaad kan saddexaad waxaa weeye waa gabar soomaaliyeed akaskantarur tamajaah ayadoo joogto anagoo ah ayadoo maalin jamaaca ayay ahaytay anagoo ah meel aan iska fadhiyo shay aan iska cabay waa la soo bacay gabadhaas baarbiire ku jadho oo tamac jaranayso bal ka baran askar mala joogto maya ayaa yiraahday waa loo yimaaday saas ayaa lagu dilay waa kii saddexaad dilirka aan gacantay aan ku geystay waxaa waaye kan koowaad waa xamarwiina ayuu ku dhacay waxaa weeye qof iska libisan oo hoogaa yar ma ayirin haddana maahan dhexdhexaad weeye waa qofkaas tamajalac ayaa isoo wacay meesha banoon dhirka maa joogta haa hay waayahay xaafadaa shiqalaan nagu imaado xaafadii goorta aan tegay jiire ay ka mid ahay xaafadaha ayay joogeen waa u tagay bastoola ayaa lasoo dhiibay bastooladii la isoo dhiibay goortii la isoo dhiibay bastooladii waa soo qaaday qofkii oo soo socdaa qofkaas ma jirda ahaa minaha meesha loo badan udar ayaa iyo lagu yiri bal saas may ahaa maad igi dhaaftid bal ayaa dhehe meesha loo badan udar hey waayahayale waa soo qaad bastoolada waa soo baxay qofkii goortii aan u tagay gadaashiisa ayaa ka yimaaday goorti aan dhaafay hal talaab aan dhaafay waa kasoo jeestay goorta bistoolo aan soo sibinay iyo dil waa u dhameeyay bistoolaa waxaa kugu dhiftay madax waa ka tegay bistoolihii waa ka wareejiyay damjala iyo kaskii ayaa ka wareejiyay bistoolihii waa iga tageen sidoo kale waa soo baxay maaga xaafadaha ayaan iska aaday waa kii koowaad kii labaadna wuxuu ka dhacay iskuuska akaskantarur gaar ahaan maqaayadda tufaax mid askari ah boolis ah meesha uu qado ama casho waxay ahaytay waa toban sagaal sa ama sagaal saber ayay ahaytay la soo wacay waa lagu yiri war hede hoosh dhanka hoosh aad gabar ay kaar xumaanaysaa bistooladaas kusoo qaad dhankaas uu dhameeyay bistooli waa kusoo qaaday gabadhii bistooli waa kusoo qaaday aniga waa soo socday maqaayadii ayay tahay kadib qofkii qaabka aan u dili waxay tahay ubsa aan ka baqay jawaabta goortii qofkii aan u tagay waxaan iska dhigay qof shaahay ama waxa aan dalbane ayaan iska dhigay kadibna qofkii bastooli baa soo baxstay madaxa ayaan kugu dhuftay qofkii saasaa ku dhuntay waa ka tagay waa iska socod dadka meesha joogi waxay noqdeen qof walbuwa cararay qof walbuwa miiska hoytas ayuu galay ma fahan waa ka tagay gabadhii aa bistoola ka wareejiyay waa gabadhii bistoola waa ogeyay waa ka tagay waa kii labaad aan gacanta aan ku yeersay waa kii saddexaad kii saddexaad banaadir askari waa anigu xaafadda jooga khadkii aan iska damaalay waa la soo wacay war heedhe soo bax maanta waa lagu baahan yahay hagaa imaana banaadir ima waa tagay banaadir goorta iskuuska aan tagay dhanka waxaad aadaa madiino isbitaal madiino waa aaday wiilka ma jeedaa mootax ku dhex jira haa kasoo qaado alaabtaada qalabkaaga haya waa u tegay wiilka waa isoo siiyay goorta aan soo laabtay goorta aan kasoo qaaday bistooladii waa soo baxay askari jabootigu joog goortii ay u socday dhanka banaad isbitaal banaadir aniga waa bistoolada waa soo qaaday soo mahano waa soo socod war heedhe askari soo socday wey waa marabada isoo baxay bistoola ma soo qaadta haa askari soo socda ma jeeda ahaa dharka hebel jambada kasoo tagay waa u jeeda saaxib hay saaxib meesha loo badalay untar askariga haa wari wasidaa aniga idna ilma sodka waa keligii ay saaxib keligii inuu aan haysa camal askariga waa wari sidaa ayay yidhahda may waa lagula joogaa ma hubtaa inay lala jooga haa waa lagula joogaa ayuu yiri wal nafteedii ama xalas geli doonta waa lagula joogaa askarigii sidoo kale waa fiiriyey urigiis minaha wuu xarakeenaya askarigii wuu xarakeenaya goortii uu xarakeenaya askarigii
askarigu waa rakeenayaa aadi wey baasha ah meesha loo badan u dar ayuu ugu yiri ma rakeenay haa wey ayo waa diyaar waa rakeenay qoriga dhuntiis hoos ayaa wasii waa iga hormaad goortii aan dhaafay mujida aan isa simaan oo agtii uu yimaad askari ma soo firin baasha goortii aan soo baxsanaa iyo bartaan dhigta korkeeda ah iyo meesha sheeban mujida ay kugu dhuftay wax albaarad wuu dhacay waa baxay goortii aan baxay xaafadaha meesha ayaa galay kadib isbitaal banaadir kor ayaa soo maray waa waddada kale seybiyaan iyo banaadir laba dhexdooda waa baxay banaadir kor ayaa soo maray dabadeedna laami ayaa soo dhacay wal heede wal bistooladan waa xalisaa ku jiraa bistooladan agee geyna tima jaracaba ayay diyaar waa laga wareejinaya ayuu yiri wax yar kadib anagoo bana isbitaalka aan joogo laba shan dowr amar ay soo turay maqaayaha meesha fadhiiso koob shaahi dalbo laba dowr koob shaahi iska dalba waa iska fadhiistay goorta aan fadhiistay kaskii ma layidhaahdo ayaa iga yimaada waa ila sheekaystay wada sheekaysa askari hadda u yimaada haddaa yaalka xaafada ayaa loogu muudaya adiga waa wada sheekaysana waa wada baxnay xaafada ayaa wada galnay meel cidla ah bistoolada ayaa ka wareejiyay oo bilaa tawfiiq waa ka tegay jartooda saasaan ugu gudbay kaas waxaan ku qaatay waa lacagta goorta aan xaafada aan tegay iskaabul ayaan ahay xaafada goorta aan tegay gurigii aan tegay ayaa isoo wacay waxaa isoo wacay kaskii u tagaa la yidhaahda waa u tegay kaash ahaan ayuu siiyay kaash ahaan ayaa waxaa igu siiyay boqol iyo konton waa kii afraad wuxuu ahaa waa seybiyaan goor anigoo joogo magaalada anigoo joogo ayda soo wacay tamajalaa ikaskii ayay soo wacay waxaa lagu yiray imaaw seybiyaan waa tagay usbuus goorta aan tagay gidaashee soo fiiri ayuu yiri waa fiiri xaafadaha mui jida oo ku jida ayo imaaw oo u tagay labada dhinac ayaa kala fiiray tamajala bistoole ay soo dhiibay qofkaas haddaa soo istaagay maqaayadaha kusoo istaagay mujida ahaa laamiga goortii kusoo dhaco u dhameeyey ay waayaha ayayaa waa u tegay waa laamigaa soo goyay goortii uu maqaayaha uu kusoo kacay uu sii socday laamiga uu kusoo dhacay ninaa marshabiyeedka ayuu maray kadibna laamiga goorta aan soo goynay saana u toogtay madaxa ayaa kugu dhuftay laba xaba ayaa ku dhuftay waa ka tegay anigi dadkii waa dadkii shacabka meesha jooga waaye qof arara iyo qof inaa lilahi waa ina la rajoon lahay ay kala noqdee qof kugu mashquul isma laha magaalada hamar waa ka tegay waa baxay carfaan tamajala ay kaskii ayagoo meeshi maahan ayga hoogaa yar ay ka sugdeen ayaa u tegay bistoole ay ka wareejiyay qofkaas wax laaga lagu siima lahan laakiin bistoole waa iska wareejiyay waa ka tegay waa kii afraad waa kaas qarax aan aawi kacay ayaa jira oo ku dhacay iskuul bulsi waxaan kii yimaaday banoondheelka qofkii garanaya waa garanayaa banoondheelka waxaa weeye iskuul bulshi mise dadka lagu toogo banoondhe waa soo dhamaystay waa maqribaxa maqrib wuu soo dhaweeyay minaa koy toban saac iyo bar ayaa ku yaasantay saacda banoondhe waa soo baxay waxaa sida buumo iyo hal finaan oo maalid ah maawisteyda garabka ayay saaran tahay mobeelkayga buumaha iyo waxaa igu jira laba dhexdood mobeelka mobeelka kan kale waa kasoo tegay mobeel tignax ayaa sitay waa la soo baxay maqaayaha meesha ku taasho warxeede saawiy askar ma joogta ayaa lagu yiri askar ma joogta ayaa yiraahda haye bararka mujida iskuul bursi laga galaya bararkaasna minaha askarta joogto halkooda sidee wey ayaa lagu yiri askarta maxay tahay halkooda sidee wey haygana ku jirtaa ayaa yiraahda haygan maa ku jirdhaa maya hay waaye askarta kale maqaayad ku jirta bal bal noo faafax ayaa lagu yiri askarta maqaayad ku dhaa minaha waa iska jooga maha waa wadabaashal iyo kafee kafey ayaa iska awaaya ay waa maasanta tenkiyu ayuu la yiri waa soo baxay goorta xafad aan tagay minaa binuuni qof binuuni soo dheli waa qoysi kale soomaala goorta aan qoweystay maawista aan xirtay qaraxa wuu dhacay aniga waxaan degay degmada axmed rajab sanadku waa labada kun iyo sagaal iyo tobankii bishii
شناد أم بيش اللي حد هذا بيش مسيج الرجال لا بدكوا سقالي تونكي هذا بيش شناد مسيج اللي حد أي أحد أي وكان ينسى هذا سكول بلسي وابو بلسي قانتي وحن كوجرسي عن وكان كوبات ولا بدكوا إياه سقالي تونكي بيش لا بي تمنا بيش كوي تمنا kan labadna waa 2022ka kan saddexaadna waa 2022 sidoo kale bishii 8aad kan afraad waa 2022 sidoo kale waa intaas hey ummad Soomaaliyeed waxaan xaqiiqinaysaa qof ummad Soomaaliyeed waxaan xaqiiqinayaa inaan ka darsanaay ururka shabab yaan xaqiiqinayaa saas ay tahay ruux shabab waxa way waa laba jeer gacanta putulan aan ugu soo galay mina markii labaad markii koowaad waa suudi garmaal markii labaad waa markaa aan joogo guru aan ku suqnahay oo ciidamada putulan gacanta ay ugu wayso waa haya sidee loo qabtay hadana aan si nin sharax waxa kamid ah putulan goortii aan soo baxay go'aanka waa tahriib ama shaqadoon wa soo baxay halka ay meel walba soo maray qof ilaa xad shimil aan kontroolka garow caasimada garow kontroolka goorta aan yimaado soo dig meenaha dumarkii maalwiilish warbaara somaano waa libaar aniga gidaal la idiga goorti boorsidii wax walba libaar waxa la wiiri askari aan is afgarna ayaa meesha joog mina askari kontroolka garow joog ayaa wuxuu ugu yiri waa inaha suud garmaal ayaa ugu argay askarigi suud garmaal meel uu bay argay iyo waagi jaalka weyn way ugu arkay laakiin goortii uu faafayn wax walba igi bixin ana waa qarsan mina waxaan yiraahday ay noosna wuxuu ugu yiraahday kow haa suweer mutaqaan ayuu yiraahday suweer wiil suweer liiraa haa waa yiraahday waa wiilish aan kamid aan lumad tahay ayuu kamid tahay wiilkaas wala soo qabtay marabaad guru uu ayay yimaaday wala qabtay haddii walaakin horriidis ayuu qaadanay amal suweer waa wiiliraa saas darada ayuu soo qabtay boorsadii wala baaray sharciga waa mari doonta insha Allah abuul wariin ayaa u yiri ay insha Allah ayaan yiraahay wax walwal aan muujin malahan saas ayay soo qabtay goortii lagu soo qabtay waxa lagu soo turay saliga dhaxa garowga ayaa lagu soo turay waxaan socday magaalada Boosaaso ayaan socday shaqadoon ama tahriib wixii lama dah hada magaalada shaqada ka wayso iska tahriib ayaan isla sababtoo ah magaalada Muqdisho fikirkii wax walba waa ii suurtagal inaan ka shaqeysto waxaan isiriyaday walbal putulan amigeed iyo wax walba wasweyn mesh waxa ku baad kartaa bal iska aad shaqo doonta iyo wax walba waxa way dadkii shabaab soo dirsay oo Puntland soo aaday waxa way wadad laqabta maasadado waxa way dad damiin la masuulin damiin ah ama diyaar ama baabur oo isku tashatay qof iska socdo hadaa laqabta waa shabaab maan ka sababtoo ah waa waxa way qofkaas waa qof iska socdo shaama sawfto mise xaymaan sadamiil aan qof shabka demin ugu leeyahay qof shabka demin ugu leeyahay qof sigaar ama qof askari ah ayaa demin ina mina qof sigaar ama askari ah haa qof iska socdo ay la qabta dad aragtin waa shabaab ma sawfto waa masakin dagan qofka shabka oo isku galsoon yahay inuu demin leeyahay inuu mise uu soo ugu ogyahay ayuu kursiga yahay waan aaminsanahay in aad dawladda Puntland ay gacanta ugu dhigi doonto waa kursiga waa aaminsanahay sababtoo ah sabriideeda wax walba in ay yaalan fikirkii maskaxdii way ku jirtay laakiin waxaan aaminsanahay in ay fasax doonto oo shaqadeeda shaqo nolosheeda iyo shaqo doonnimadeeda hadaan u sheegto in ay fasax doonto ayaan aaminsanahay mina laakiin waan aaminsanahay in ay qabto doonto Puntland waxaan ka rajaynayaa dawladda Puntland inay ayda afis degdeg ay
ayaan ka codsanayaa sababtoo ah waa wiil dhalinyareed oo daba oo shaqadoon ah oo koonfurta soo joogi waay. Koonfurta waa way dhibaato badan tahay. Waxaan ku tiraa inaan soo aaday nabadgelin iyo inaan ammaanka aan sugo ayaan soo aaday. Waxaan ka codsanayaa dowladda Puntland inay si degdeg ah